بسم الله وكفى سلام الله عليكم مدريال يا مروين دعالة أدون كمال والبو أتكا جوكتان هل كاني وورباهين ساوثن ميديا كوبريشن أو لوسو قابي اس ام سي وحان كهالينا شركي أمنيغا مقالة مقدشو عاوة لغسو قابي قابي يي قلاه وسيرة تليا أدواء تليها بليسكا يو تليها نسا اي حادر أهايين كاسي diban wax yar u dhigan doonaa laakiin warar kale aan ku macni kormari doonaa masajidka cali guduud markii la qabtay ciidamadii xildhibaan xusul oo ka soo jeeda jufada madaxweynaha Soomaaliya cali gaaf u dhashay iyo beeshiisi waxay u goosteen ururka al-shabaab عوضنا مع وسلي وضطهوب كي قرن كصوماليا يجنا وي غوستين شباب بي او غوستين سؤال بعد اسوي ديني سا صوبتا مع وسلي ده اي او غوست غوستان ايان محيطاي عدان كوتش العيو شركي مقالة مقدشو قضبا بضن والسكو قلافي وحانا كم ده دقالك مع وسلي ده hadda warkii ugu dambeeyay maamul goboleedadu totally waxay diideen macuusley waxa la yiri qof walba kun askari ha keeno maamul goboleedyada ha la isku daro macuusleyda ha lagu bedelo waxa marka xaqiiqo ah haddii maamul kasta kun askari keen la yiraahdo deni ama puntland kun askari ay soo dirtay shabeellaha dhex ma ka dagaalamayaan ma ku baaba'ayaan ma kula tahay waa maya jawaabta mar hadday sidaasi tahay waxay ka dhigan tahay macuusley ha la kansalo dagaalka meesha ku joogsado communique-ga haddii lagu heshiiyo waay ani ma ogi communique in la soo saari doono in laga saari doonona qodobkan ma ogi laakiin communique-ga ay rabaan inay soo saaraan baa waxaa ku jira in macuusleyda lagu bedelo ciidamada gobollada shanta maamul goboleed in lagu bedelo communique-ga saas ayaa hadda ku qoran now ama ha ka tiraano ama yaysa ka tirin ama ha soo bandhigaan ama yay soo bandhigin this is the fact marka haddii ciidamada gobollada ayaa lagu bedelayaa macuusley la yiraahdo macuusley kansal waay marka hadhowdii marka hubka dhiga hubka waa kii qaranka soo celiya imaanaysa that's why hadda goosashada ay u bilaabayaan qodobkaasi waan ka gudbaynaa qorqor horta xasan sheekh maxamuud kubadaa lagu dheelayaa aad baa loo dhelsiinayaa dhexda ku jirow ayaa la dhelsiinayaa qodobka shidaalka qoorqoor wuxuu isla soo taagay totally shidaal hadda ma la qodayo no waqtigiisi lama joogo sharciga shidaalkana waxaa weeye marka lagu heshiinayo hal maamul goboleed hadduu diido cancel waay cancel marka sidaasi awgeed qorqor hadda ma ogi laakiin wuu diiday saacada koorna xasan sheekh uu la jiray isagii guud laawe marka waxaad moodaa inay usoo ballameen maraa la shiraa dunyaa goynaaye qorqor iyo cali guudlaawe waxay taageerayaan xasan sheekh maxamuud haddana saacada kadib way ka soo horjeesanayaan kulli marka xasan way qasayaan saasaa loo qasayaa problem waay ma fiicna in la isqaso way qodobka shidaalka meeshaasuu marayaa waxaan rabaa inaan u gudubno qodobka ku darsashada xasan wuxuu soo bandhigay saddex sano ku darsada anigana mid iyo ogolaada baarlamankaana iga xalliya
qoorqoor iyo waxay soo istaageen ku darsasho wax layidhaha maba rabnaba, adna ma ku darsanaysid. Annaga baarlamaan baarlamaana noogu daray adoonan imaanin, annaga keena sharci waa 2024 doorashaan galayna annaga, ama aan soo noqonno ama aynan soo noqon, laakiin adiga sanad ma lagugu daraayo. Maxay ka cararayaan ma taqaanaa? 2024 haddii la gaaro, hadda haddaan xasan wax loogu darin, ma dhihi karo 2024 sanad aan ku darsanaa ma dhihi karo, ma dhihi karo. Markaasi waxaa la leeyahay saaxiib, annaga hadda doorashaan galnay, adigana galno? Adigaba shalay farmaajo waxaa ka diiday inuu wax ku darsado maano. Marka waddanka one man one vote waa inuu galaa, labadan sano waa in lagu diyaariyaa. Saaxiib doorasho gal, sanadka hadhowdii uu ku darsan rabo ay hadda diidayaan, ku darsada anna igu dara markuu leeyahay. Hadda ma fahmaysaa? Waddadaas oo dhan ayay isbaara u dhiganayaan. Nimankan maamul goboleedyada ah way u heshiiyeen. Ma aragtaa sida loo wada dheelayo? Waxbaha ku dars, waxbaha noogu darin annaga, laakiin 2024 waa naloogu daray, baarlamaana noogu daray, adoon jooginba xafiiska. Sharci waay kaagi maahano, baarlamaanka in la marsiiso lama rabaa maya. Waxnaha noogu darin, adna waxa ku darsanin. Dalka sidaan ha lagu wado, sidii lagu heshiiyey. 2024 marka la gaaro doorashaa galayna annaga gobollada, 2 sano markay u dhiman tahay, marka ma dhihi karo sanadaan ku darsanaa? He can't. Wad bay leeyihin doorashada, wad shalay adaa dadka diiday. Way horta qodobkii ku darsashada waa la diiday. Waxaan rabaa golaha amniga ama shirki amniga caawa magaalada Muqdisho ka dhacay, golaha wasiirada, ra-iisul wasaaraha, taliyaha ciidamada odawaa, taliyaha nisa mahadsalaad, taliyaha booliiska ama balayska xijaar ay joogeen, maxaa laga wada hadlay? Mahadsalaad wuxuu yidhi warbixin baan dhiibayaa. Warka aan sheegayo been miya? Golaha wasiiradow, mahadsalaad uu kasoo qayb galay, warbixin aan dhiibaa uu yidhi. Wuxuu yidhi 2 baabuur ee qaraxday waan ogeyn, waan ogaa aniga, madaxweynaha iyo wasiirka amniga ayaan wargeliyey, waan u sheegay in 2 baabuur ay qarxayso ay socdaan, laakiin waxaan ka baqay madaxtooyada inay galaan maadaama madaxtooyada amnigeed aan u cabsanay waa ka gaabsan, uu yidhi. Bal adi wax ka dhe marka. Wuxuu kaleeto uu ku daray 2 kale ayaa hadda kusoo maqan, uu yidhi haddana meeshay joogaanna ma ogi. 2 kale soo socda. Haddaba su-aasha meesha taalla waxay tahay, madaxweynaha Soomaaliya haddii loo sheegay qaraxa, wasiirka amniga qaraxa loo sheegay, maxay u qariyeen? Second, Nisa maxay barteeda ugu soo qori weyday sidii Faad Yaasiin markuu joogay oo kale? Faad Yaasiin markuu joogay qaraxyada waa la sheegi jiray Soomaan. Khataraa jirta, ra-iisul wasaaraha la dili rabaa, Abu Maahiraa soo galay, meelahaasaa la beegsan rabaa, hoteellada saas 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 saas, jidadka saas ay dhahayeen Faad Yaasiin iyo waaye aaway. Marka digniintii golihii wasiiradu soo hor istaagay, ra-iisul wasaarihii soo hor istaagay, saasuu yidhi. Su-aal baa marka meesha, su-aal baa taalla. Haddii mahadsalaad sidaa uu yidhi, shirkana uu guddoominayay ra-iisul wasaaraha, ra-iisul wasaaruhu muxuu u dhihi waayey mahadow anigu fulintii anaa madax ka ah, ra-iisul wasaarihii baan ahay. Haddii wasiirka amniga aa wargelisay oo aniga aan xukumo, anigana maxaad ii soo wargelin weyday? Muxuu u dhihi waayey? Su-aal waay boogtahay. Maxay wasiirka amniga waan wargeliyey? Yidhi qaraxa ka hor
ra-iisul wasaarana waa wargeliyey, waxaan dhihi lahaa madaxweynaha waa wargeliyey. Waay haye ra-iisul wasaaruhu muxuu u dhihi waayey war heerdhe wasiirkayga amniga ma soo wargelisay? Haa, aniga oo ra-iisul wasaarihii ah maxaa ii soo wargelin weysa? Anna ra-iisul wasaarihii ma dhihin shib, war uu kala dureeray. Marka warbixintaasi seed u aragtaa Soomaaliya? Labada baabuur markay soo socdeen waa ogeyn, madaxweynahan u sheegay, wasiirka amnigaan u sheegay, madaxtooyada inay macnii gelayaan amniga madaxtooyadaan u cabsanay baa lagu yiri. Warbixinta saasaa lagu soo koobay. Laba kalaasi hadda ku jirta laakiin meeshay joogaan ma ogi, uu yiri maanta salaad. Waxa idaacadda lagaaga sheegayo been waay. Idaacadda meeshaasi xornimo ma taallo. Annagaa runta idiin sheegayna, meesha wixii ka dhacayo xaqiiqada waa kan. Waxaan rabaa gurigii Sacdiye shil baa ka dhacay caawa, ilaahay hadda iyadoo la fadhiyaan ogaanin. Baabuurta xildhibaano way isugu tageen, waxaa la karkarinayay mooshinkii. Aadan Madoobe iyo Cabdi Xaashi iyagana way fariisteen caawa. Xildhibaanada halkii xildhibaan ee saxiixa iyagu waxay rabaan mooshinka Xasan Sheekh Maxamuud in haddaba lasii diyaariyo oo lagu ridaayo xildhibaankii mooshinka qalinka ku duuga $10,000. $10,000 ayaa lagu dhibaya hadda naaw. Halkii xildhibaan warqadda mooshinka qora, magaciisa ku dara, saxiixa, $10,000. Hawsha meeshaasay maraysaa. Madaxweynaha Soomaaliya gacanta wax kuma hayo, wuu dawaqsan yahay, sheekadu wax hadha hadha. Communique inaan lasoo saarin bay u badan tahay, in lasoo saarana way u badan tahay, haddii lasoo saarana hadalka siduu yahay uma soo saari doonaan. Wixii ka dhiman haddaan nool nahay ay been ka sheegeen annagaa sheegi doonaa, hadday wax ku saa'idiyeen annagaa sheegi doonaa, ummadda Soomaaliyeed u bayaanin doona haddii meydka cafiya aan nala dhihin. Marka wax lagu heshiiyey ilaa haddana ma jiro. Madaxweynaha Soomaaliyana wuxuu rabaa Algeria inuu safar u aado. Algeria shidaal ay leedahay, isagu inuu xaraashu jecel yahay indhaindhayn. Shir baa ka dhacay Afrika, miya carab wax noocaasa? Kadibna berri xataa inuu baxaa laga yaabaa. Kadibna wuxuu doonayaa inuu Sharmashiiq Masar uu tago, meeshaasuu ka casuuman yahay. Masarna haddee waa dhahadha, waa taqaanaan, oo meesha ma arkayse macnihii laga soo baagareeyo ama laga taageero. Marka safarkaasna wuu ku jiraa madaxweynaha, haddii aan wax isbedelin baaqasho aysan imaanin. Marka shirkii golaha, markay shirkii amniga ee caawa magaalada Muqdisho, mahad salaada intaasi sheegay wax lala yaabayna noqota. Ra-iisul wasaarihiina ma dhihin haddii madaxweynihii aad wargelisay oo aada u sheegtay oo wasiirkii amnigaygii aada u sheegtay, anigana maxaad iigu sheegi weysay? Ra-iisul wasaarihii dhammaa baan ahay, lagama hayo. Marka intaasaan kusoo koobi doonaa. Dardaarankeena waxa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii eebbe uu arkayaa, sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yare, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaalayaal, sidaan idiin sheegaynay, account bay soo wadaan, gurmadka qaraxyadii ayay soo wadaan, ogaada lacag inay urursadaan bay rabaan. Haddaad siinaysaan haddii kale badda malqushaash. Waxaase cajiib ah, waxaana soo gaadhay dadkii dhiigga laga qaadayay oo dhiigga sadaqaysanayay $30 dhiib la yiri marka laga reebo. Ambalaastana waxaa la sheegay in dadka $40 laga qaadayay ambalaastii. Markay dadka ay dhammaadeen dhaawacyada, $40 ma haysaa, miskiin may naga dhig. Sheekada meeshaasi annagu macnihii sidaan nahay bini aadan ma nahay, ma dhaqanka aan leenahay ilaahay hadda ma naqaan. Qof dhaawaca macnihii gargaar degdeg ah, ambalaasta beesa dhiib. Inna lillaahi wa innahu ilayhi raajicuun.
ilaahan ka magan galnay. Marka insha Allah muqaalkan muqaalka xiga kor hadii la kala qaato ballanteena waxa weey inaan ku kulanna insha Allah ta'ala jannatul firdaws. Laakiin hayl maamin qaraxyadan inaan hore kugu sheegnay ama aan idin kugu sheegnay haddana labada baabuur way ku jiraan uleymaha talaad iyagana inaan sii sheegnay ee baabuurtii ugu dambeeyay ee ka soo galay xoosh xamar lagu xareeyay ummadda Allaah badbaadiyay Soomaalidu mana isu roona loomana roona Ilaahay aanu noqonno firdowsan.